marka hore dhammaantiin waa salaamaya runtii anigu maanka soo kicin inaan halkan ka hadlo waxaan u soo kacay inaan idinka mahadceliyo sida lugay ee miisaan kale ee maanta aw soo baxdeen ee daaqa iyagii aaru aa u karaamayseen ayaan maanta maxaan kulahayaan ka doonayaa inaan idinka mahadceliyo walaalayaal waxaan aad iyo aad ka cudur dooranaynaa dadka basaska waayey dadka calanka waayey dadka maxaa suurtagal u noqonaya inay astaantii xusbiga helaan ama ay gaadiidkii halkan ay ku imanayeen ay helaan ayaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa walaalayaal badiyey taageerayaasha kulmiya way bateen suurtagal bay noqonayda qof walba inay suurtagal bay noqonayday in maxaa kula qof walba gaadiid la siiya ama astaansa la siiya marka aad iyo aad baa taana uga cudur daaranayaa raalli ha ahaadee tan labaad dad baa u haysta inaynu iska ciyaarayno maanta iyo maalmo kale soo socdaa waxay ka mid noqon doonaan taariikhaha somalilan waxaynu doonaynaa maanta oo aynu isugu soo baxnay inaynu doorano hogaamiye adag oo wakhtiga adag ee inaga soo horreey inaga horreeya inaga saara oo aan circiirin oo aan hareeraha eegeegin birito oo aan laga leexin karin dariiqa ayaynu doonaynaa inaynu doorano maanta waxa weeye waa mustaqbalkii somalilan ayaynu doonaynaa maanta inaynu samayno waxaynu doonaynaa dowladdii somalilan inaynu sii adkayno walaalayaal arrinka maanta aynu isugu soo baxnay arrin sahlan maaha waa arrin mustaqbalkiina ah ubadkiina soo socdaa kuwa dalan doona ah markaa walaalayaalo ha loo dulqaato adeega ha loo dulqaato maxaan kuraha cadeeda ha loo dulqaato duruufo adag saddex shaay nagu haray aad iyo aad baa u mahadsantiin kulmiye taageerayaashiisu waa taageerayaal wanaagsan nabadda ha la ilaaliyo ha la ilaaliyo asluubta ha la ilaaliyo ixtiraamka walaalayaalo gacmaha isqabsada heer kulmiye sidaasaa lagu yaqaanay badin maayo hadalkoo dadku waa badan yahay wasalaamu calaykum.